barnaamijka toddobaadka dhaqanka oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday xarunta jaamacadda Bedel ayaa habeennimadii xalay ahaa la soo gabagabeeyey, waxaana munaasabaddaasi ka soo qayb galay maamulaha guud ee jaamacadda Bedel, macallimiinta iyo boodkaas jaamacaddaasi, badi ardayda wax ka barda jaamacadda Bedel, Abwaan Yuusuf Shaacir, iyo mas-uuliyiin kale. Intii barnaamijka toddobaadka dhaqanka ee munaasabaddaasi socday, waxaa laga jeediyey hadallo ku saabsan dhaqanka, waxaana macallimiintii iyo sidoo kale mas-uuliyiintii munaasabadda si ka soo qayb galay hadaladoodii ka mid ahaa. Xaqiiqatan barnaamijkan waxaa loo kala oo jaamacadda Bedel dhaqan u ah waa barnaamijyada lafdhabarka u ah toosinta iyo horumarinta dalka iyo da'yarta iyo dhalinyarada. Guul baan idin rajaynayaa. Waxaan leeyahay maamulka, waxaan ku faraxsanahay guddoomiye Mubaarak Ibraahim Aal sida wanaagsan ee u daadihinayo waxbarashada, sidaa wanaagsan ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Jaamacadda Bedel hawshan miisaanka ay leedahay bay dareentay sababtaasay dee ugu darsatay qorshaha, waxaana rajaynayaa in ay meel fiican gaarsiin doonto. Waayo qorshayaasha jaamacadda had iyo goor waxaa saldhig u ah Sheekh Ciise xadiiska uu ina xusuusiyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ahaa in qofku markuu shaqo sameeyo shaqadaas uu wanaajiyo. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Abwaan Yuusuf Shaacir, su'aalana lagu weydiiyey intii uu barnaamijkaasi socday. Hawl kale waa laga dhiibayo waa malaa waa gunaanadka ee waa tartankii sugaanta sidii kaalmihii cidii kala gashay aan u sheegi lahaa. Marka laba saddex kelmadood baan odhan doonaa, hadda waxay su'aalaysaana waan idin ka jawaabi. Aad baan u koobayaa. Waxaan weydiin lahaa ereyaro igu adkaaday idinkana haddaan idin weydiiyo aydan ila garanaynoon iga siide ila midutiin ereyada waxaa la ninka la yidhaahdo boqorka maansada Maxamed Ibraahim Ursame Hadraawi. Ereyada waxaa ku jira maansada loo yaqaana hambeber ama argiis matoos hangaali hungaali hegaan hegagaali hunjaali antoli bidaan hadaada uga hiwaaliya hawoodka. Gabagabadii guddoomiyaha jaamacadda Bedel ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu ka warbixiyey ujeedada ay ka leeyihiin barnaamijka toddobaadka dhaqanka ee jaamacaddaasi ay qabato. Runtii sharafta lahaa ee kala saaraya ardayda si gaar guddidii qabanqaabadii soo qabanqaabisa waan ugu mahadnaqayaa ardayda sanadkii ugu dambeeyey maraya jaamacadda. Hal qodob baan u sheegayaa. Jaamacaddu sanadkii waxay ku ansantahay ardayga jaamacadda sanadkan ka baxaya barnaamijka uu qorayo research-ka uu qorayo inuu ku saleeyo mashruuc. Macnaheedu waxa weeyaan ardayga waxa la rabaa barnaamijka uu Bedel kaga baxaya project-igu inuu noqdo mashruuc uu ku shaqaysto. Ma rabno ardaydu thesis research uu qoro hadal ah oo theory ah oon waxba uga dambeyn oo kadibna buug meel la dhiga noqonaya. Waxaan rabnaa dalka dhibaatooyinka ka jira meelaha u baahan in la baaro kiisaska maanta taagan. Su'aalaha yar baan siinayaa qodobada business-ka dhigataa waa inay baaraan oo guda galaan research ku sameeyaan ganacsiyadii ugu dambeeyey ee dalkeena labadii sano ugu dambeeyey sanadkii ugu dambeeyey ganacsiyadii kacay oo researchkooda soo saara. Waxaan soo bandhigayna dhawaan researchka wixii ka soo baxay ardayda jaamacadda Bedel wixii shaqeeya maanta shaqo haysta. Waxaa la soo bandhigayaa meelahay ka shaqeeyaan ay ugu badan yihiin. Waxaa la soo bandhigayaa salary-ga ugu badan ee ardaydaasi ay heleen. Waxaa la soo bandhigayaa run ahaantii ardaydaasi inta bilaa shaqo ah iyo sababaha keenay inay shaqo waayaan. Research-ka isagana waxaan ugu talagalay waana research-kii ugu horreeyay ee jaamacadda Soomaaliya ay sameyso oo ku saabsan dabagalka ardaydii jaamacadda dhamaystay. Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarinno lagu guddoonsiiyey ardaydii tartankeeda ka qayb qaatay toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Bedel. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Woowo, Star TV, Hargeysa.